دلك هضبا ودار سما حيث دلك هضبا ودار سما دريال ما هينا دولادت دريال ما هينا دولادت ودا وانا غجر صادق فر دريال ما هينا دولادت ودا وانا غجر صادق فر dadka ku nool deegaanka biicada hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha dhexe ayaa isu soo bax weyn ay ku muujinayaan guulaha laga gaaray la dagaalanka kooxaha khawaarijta al shabaab ee heer Shabeelle fagaaro weyn oo ku yaala biicada isku soo baxay waxaana ka soo qayb galay saraakiil hoggaaminayo Cabdullaahi Macal Muqtar oo ka mid ah saraakiishii ka xoreysay qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha dhexe kooxda khawaarijta sidoo kale waxa ka soo qayb galay waxa garad ka tirsan deegaanka biicada oo ka kala yimid goobo kala duwan dadka ku nool deegaanka biicada ayaa muujiyay sida ay ugu hamuun qabaan in dowladnimo ay ka dhalato guud ahaan Soomaaliga gaar ahaan Heer Shabeelle waxayna si weyn uga hadleen baahiyaha kala duwan oo ay qabaan iyo sidoo kale sida ay u taageersan yihiin dowladnimada salaan dibadeer biicada 18 sano amba 18 sano muddo ah shabaab heesta waxa ku yaal dhaawac aan laga bogsan karin waxa laga rabaa dawladda daaweysho dhaawac 18 sano qofkii dhaawac ku socday daawadeer uma ahan capsule dhaqtar weyn ay rabtaa anagu waxaan reer biicade waxaan nahay dad isla dhashay isku mida isku beer isla jiida isku hala in beledkan uu daatan yahay owna biya lahayn owna iskool lahayn owna isbitaal lahayn owna kala dambeyn lahayn oo ilaahay ma kuuriyaanka ilaar garabka lagu wada heesto saas ee aan loo dhintay laguna dhimaay anagu astuma waqtigan waastuma jirnay waasta toonyay jirnay hadda waxaa timid waxbalaha la yiraahdo noolaan waan rabnaa dowladu waan ilaahay in nasii waa noo bilaabatay noo dhammaystiro inaan maanta wanaag aan u daba marno anagu waa duqunu waa tegaynaahay kuwa naga dambeeyay wax naga sii wanaagsan ay la kulmaan saasaan jecelnahay barbaar weyne wanaagsanoo furunta ku jira ay ka dhashay waxaad weyeysiin ma jiraan ilaahay idinkiis afartan tuulo iyo inta la midane waxay u baxeen waa cusubaa u baryay idinkana waxaa la idinka rabaa inaad isku duubnaatiin oo cid hebel dhihina ciddaan waaya la dhihin hebel waaya la dhihin ood qoraga la soo baxdiin xilliga shabaabkaba xoola waa soo baxaysiin xoolaana dhiiba dhiigana bixiya maaragta iskuna duubnaada biyaha biyaha xaggooda isbalkaad is waxaa daawada xaggeeda caafimaadka xaggeeda xaggiisa deegaanka oo waxaan kuu sheegaa kor u qaadidiisa waxyaalaha badan oo sidaas inay kor nooga qaadaan oo inaga kaabaan aan rabnaa waa deegaankoodii waa tuuladoodii tuuladii ay ku dhasheen waaye waxaa kaliya oon rabnaa annaka meeshaan hadda degmaan u naqaan laakiin qofkii ku dhawaaqi lahayd waa qof anba state madax ka ah waana mas-uuliyad ay idu leedahay anba dowlad madaxda federaalka dadkii nagu matalayay oo kuraasta joogay oo anba xildhibaano lahay amba senatare lahay gola shacab labadaba ayaga laga rabaa inay iska wareystaan degmadan waxay mudan tahay miisaankeeda intaan iyo wax la eeg ah kaliya ma ahan waa la ogyahay inta magaalo hoos timaad jiinka wubiga iyo badda inta ka dhexle meel oo istaraatiijiyo bartamaha ay ku taalaa qof kasta garanayso horta marka ugu horeysa waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha qaranka mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan labaad waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha state-ka madaxda ka ee Cali Guudlaawe meeshaan waa degmo dadka meeshaan jooga degmo u yaqaaniin adigana inaad ku dhawaaqdaa laga rabaa waa mas-uuliyadii ku saaran waa lagaa sugaa marka waxaa waaye anugu biicada dhismadiisaan rabnaa biicada deegaanaan u rabnaa waxaa waaye biicada dakhliga Jowhar ku dakhli yahay waa la ammaanay intii dhammaan oo maaragta u shaqayn jirnay Jowhar waa u jeclaa jireen dakhligiisa saa'id waaye marka waxaan rabnaa marka inay garab nagala siiyo dowladda noo timid oo dowladdeyna ah oo deegaanka ah oo dowladda sarreyse oo Xasan Sheekh oo madaxweynaha weyn yahay oo dowladda ka yaryartahay waxaan rabnaa beledkan inay aad iyo aad noogula dhiso waa naga xumaayey Cabdullaahi Macal Muqtar ayaa dhankiisa kula dardaarmay dadka ku nool deegaanka biicada in ay ku dadaalaan
نبدا او ايسان نقون كوا سفر دبا اه وحان ربا وقتيغو كوبان هل فرين انان غودبيو وادوغتي ودنكا وحا كجيرا ودنكا دغالالا غلاي نيمان ديبدانا لالا دغالاماي ددكا وا اوغاهيو ولي جيسي ماهين ددكو ولي جيسي ماهين وا اوغناهي لكن وا لا نقون دورا ان شاء الله ان شاء الله تعالى هذا عم بيساري هنا مركا عم باك هدك تاني سيفا عم شاكي صدولا لا شي جيب ذولي أخي أرتيسو مركا سيفا عم شرب دولا إن شاء الله فرين تان ربو إنا دول استاقو حي تاي بلوين تبي عد داد بدن أو كلا نوع مرنا إهلا يا مرتي بدنا دقن أما مرتا وحال ربا باغا أغور ريون جيدي نوحوي هاي وانا بتقليو dadku inay kala nabad galaan oo herbiyada kala nabad galaan oo deriskoodu kala nabad galo oo maareeyta safaradu kala nabad galaan dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyay in ay ku xiran tahay dadka deegaanka biicada ifafaala ay la yimaadaan in uu noqdo deegaanka biicada degmo waxbaan qabsan karnaa hadaan dadaalno umada ilaahay oo dhamaan soo jiida karnaa hada waxa maqlaay in degmo loo baahan yahay runtii bi aad degmo oo qalanta laakiin goormay degmo noqonay marka dadkeedu soo jeedaan marka dadkeedu ay iswalaashadaan marka dadkeedu ay gacmaha isqabsadaan danaha guud inay dhistaan waxa dhiman cusbitaalka iyo maaragtay iskuulka iyo saliga booliska iyo danaha guud qof ku sameeyay ma jirto hadaa laga rabaa inaad samaysato ood bilaabato wax ku kaalmeeya waa helay laakiin wax ku bilaaba ma helays abiye cadde wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji ah waxaana u dhaxeeya shan degmo oo kala ah degmada Jawhar, Mahaday, Jalalaqsi, Adale iyo Raagaceele waxaana isugu yimaada maalinta Jimcaha dadweyne aad u fara badan oo ka ganacsada oo ka kala yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir maalinta Jimcaha oo shikor loo tuuro dhulka dhicmayso sida dadka faraha badan ay halkaasi isugu soo ururayaan ganacsiga deegaanada ku dhow biicade ayaa ay kala mid tahay in maalin loo gooyo dadku ay deegaanada ka ganacsadaan waxaana u sameeyay maalintaasi gumeystihii talyaaniga muddadii dalka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya oo ku sugnaa Abubakar Maxamed Bacadle warbaahinta qaranka gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanka biicade